ولا لو مقعه حكيمة محدين علي. حكيم محيدين علي. اوكي سوي حكو قارن حقيقي كو قارن دبكن قرأ شقال لما كجو قول قال لمو جوكتي حقيقي ويقولي قرأ شكول مغيب اوكي اسلي شركة بلاس وشركة بلاسا واي هاي قولي ميقا بري بات جوكتي كو يتوان بري كو يتوان بري حقور حقيقي كتمت حقر ديرا وحوتي الحقر ديرا اوكي سيب حكو قارن هذا حقيقي باكو قدران إلقاها إيو قورتا هاي يا كو قدران يفيرا يفيرا اوكي ان فاميل كان كسو قاضي لا جوكتو محاد سوتين تيجي يو ويلا ورير تيدش ابتيا اي مدها ورتا دشوي وان قرت هذا مرك محام ما دام هذا ولا البدن هلكم كوي ما دين ودرت هلك لو ما دي حافظا تاسيا محاد مرك كعوسنسا ان لا عاوي دتك يعني ما حق قدر هذا كعاوينا انا لي اوي لي داوي ان لو داوي سبتال لو جيو عاد ما سنتها داوديال سو دواد ميل كسو دوليدا كجوغتان هداي تهي ماركي كوو ريساي او جانل كسو بوقتو وحان كاعو سنة سنة حريس لجانل كنا سبسكرايب سارتو سيدو كالي موقال كنا لايك سارتو قوا داس آدار كيسان آنيدين سو داي او وريسي لغا قادي وا قوا دي در راد سوشيال ميديا ها موقال لدي دل لغو باهيي اي دوبتاي كاميرا دا قرصون gawa daas oo aad arkayseen nin madow ah asoo dhibaateynayo inta dubba oo la baxay ama yuunda saad u taqaanaba oo madaxa oo garaacay kadibna u ceyjiyay oo muqaalada in badan Soomaalida ay ka falceliyeen dad badan ay ka hadleen gawadii ayada ahayd xaafadeed waa laga qaaday xaafad kale ee Nairobi ku taal ayaa la geeyay wariyaal ayaa soo booqday iyo dad kale Soomaali badan ayaa u tagay wareysi dheer ayaa laga qaaday wareysiga marka انت مهم كها يعني كرسو قاضي ما دامو ان لو اوغولين شروعو يوتيوب كو اوتالو ان موقال كو فول لا سو قاطو غوداس ماغعيدا حكيمو محي الدين علي ايا ليراها وحي تري وحان كا ايمااداي حغر دهر ميل ليراهو او خريها قخوتيغا كميد ايا كا ايمااداي نيروبينا وحان جوغاباي تري 10 يو كوبري sidoo kale waxay tiri magaalada waan ku cusba oo xaafadas ayaa ay keenay ina u shaqeeyo waxaan u keenay familkeeda ayaa u keenay abtigeed iyo abtigeed waxa u keenay wiil kale hawarteed ay dhashay ayaa u keenay maadaama aan ognahay xariiha qaxooti inay xogo dad iska danyar ah oo daruufay sidii degan yihiin xaafad Nairobi ku taalo oo ushriga meel ku taalo ayaa waxa looga helay shaqaal looga helay kadibna xaafad ayaa loo keenay kadib xaafad ay saas ugu shaqo bilowday gabadhan marka ayadoo ay ka muuqato muqaalo badan ayaa jiro oo ayadoo isbitaalka ku jirta ama ayadoo faleembooyin ku xiran la soo galiyay oo lahay fiidiyowyashooda laakiin lama ogola shuruuc YouTube ku taalbataa muqaalo noocaas ah oo dadka ay ka naxayaan oo xanuunsan ama lama ogola marka gabadhaadi waxyaalo badan ayay ka hadashay dhibaatooyin ku geystay wixii dhan bay ka hadashay almuhim gabadha haddu waxa ugu daran ay maanta codsanayso waxa waaye in la caawiyo ummadda Soomaaliyeen ee garab istaagaan maadaama la dhibaateeyay oo nin daalum ah oo bahalka ummadu uu dhibaateeyay haddana ay ayadii xanuunsan tahay oo nabarro la soo gaaray awid ay xanuunsan tahay ummadda Soomaaliyeed waxay ka codsatay in la caawiyo oo nolol tan dhaanta loo raadiyo gabadha isbitaal la geeyo sidoo kale daawadeeda wixii loo qaban karo laga qabto maadaama dad samafalayaal ah oo muxsiniin ah oo Soomaaliyeed ay aad u wanaagsan joogaan waxaan leenahay dadkii gabadhaas warbaahinta intu tagtay ama kasoo duubay codadkan khair Allah in siiyo waad mahadsantihiin wax fiican ayaad qabateen waxaa loo baahan yahay marka ummada Soomaaliyeed markasta inay isgarab istaagto keeda xanuunsan iyo keeda fiyow inay saasiga warqabto gabadhan saad arkaysaan waa gabar yar oo haddana iska da'yar oo xitaa ruux weyn oo hadda saas aan ahayn oo maanta la dhihi karo waa gabar weyn aan la dhihi karin oo gabar yar iska oo haddana kaaga daran hindhagoon ah oo magaalada aan kala aqoonin meel ay maris meel kale taa aan aqoonin oo mar dhow laga keenay xariiha qaxootiga gabadhaas marka waxyaalo badan ay ka hadashay horta waxaa la dhahaa wixii kugu dhacayo 1000 sano ay ka weyn yihiin gabadhaan waxa ku dhacay wax u qornayd ayay ahayd laakiin hadda waxaad arkaysaa maadaama markay xanuunsatay ama dhibaatooyin ay soo gaartay xaafadii u shaqeynaysay inay xataa aysan la joogin oo dadkoodii ay wateen oo xaafad kale la geeyay anigu waxaan leeyahay marka gabadha Soomaaliyeed oo masaakiinta ah hal garab istaago waxana halaga qabto xaaladeeda maadaama ay tahay
جوار مال أذكى تيمت أو مال دروفيسن أو دتك كنا لا نجنا هاي وحريق حوتي أو بركة عيال ضد أو حبيس إنه يكون يكتمت لقي ياو نيروبي نيروبي إني أوسو أدي فرصة ماشي يجوك تيمت كفي عن ما دام أي ربتي إني شقي سطه أو والد كذا يودت كذا حكترته لكن بلايك كلا أم فهمينن دبات حرمت قبلها أم فهمينن أي دباتين مركا جوار داس مساكين تأه aan u soo duceyno aan garab istaagno sidoo kale ninki gabad dhan dibaatay iyo naagtii shir qooshay wixii dhan waa la hayaa oo mar dhaw waxa la rajaynayaa in maxkamada soo saaro taasna waa guul weyn oo umada Soomaaliyeed ay aad iyo aad ugu farxday markaan waxaan leeyahay meeshi Nairobi ahayd xamar joogida kar joogisay rabta maqla jiray Nairobi hadda waxa dhacday Nairobi joogisay kar rabta waxay noqotay xaafadii xaaladeeda inay aad iyo aad barihan ugu dambeeyo aad iyo aad uga soo darayo waxaad arkaysaa gabdhaha la dhibaateeyay haddii weli niman la dhibaateeyay ama wax la gaarsiimaan arag laakiin boqolkiiba boqol waxa soo badanayo gabdhaha aad iyo aad loo dhibaateeyo oo culaysyo badan ay soo foosaareen taasna waxa koos gareey ma aqaano ma xagga Soomaali xagga dumarka ka jira san xagga dumarka aad miyaal leeyahay miya ma aqaano xaafada marka afaaras ayaa ku soo badanay laakiin hadda waxaan rajaynayaa in soo af jarmi doonto wax kastana ee meeshoodi ku soo laaban doonay sida handood maadaama ninkii waxan bilaaway oo dhibaatadan gabdhaha in wax la gaarsiiyo ama gabar Soomaaliyeed in lagu dhirido bilaaway hadda la soo qabtay oo maxkamad suganayahay maadaama ninkaas wali eeda ay dul hoganayeen laakiin hadda kiiska asaga fuliyaan la dhihi karin oo laakiin gacanta lagu hayo si kastoo ahaataba waxaan leenahay Soomaalida waa inay is ilaalisaa oo sidoo ugu fiican soo ilaalisa laakiin muhiimadaana waxa waaye gabadhaas masaakiinta ah oo idin soo geliyay in la garab istaago maadaama aad arkaysaan duruufaha ka muuqdo iyo waxa dhibaatada haysato iyo xaaladeeda ay tahay xitaa waxaa laga yaabaa maanta familkeeda inuusan daaweyn karin uusan waxba u qaban karin gabadhaas maxaa yeelay hadda haday familkeeda daaweyn karaan waa gabar iska yar waxaa laga yaabaa inaan shaqo loo soo diri lahayn oo meel aad aan la dhihireen marka waxaa laga yaabaa inay tahaybo tii familkeeda wax u qaban lahayd oo familkeeda inay rabaan ay ku dabafeelaan oo biilka inay ka bixiso Nairobi loogu soo diray si ay u soo shaqeyso laakiin ayada ayaa xaalad dadar alla ku dhacday oo nin aan fahmaynin dumarka soo sharaftooda ayaa saa u galay si kastoo haatow daawadayaal aniga waxaan leeyahay markasta aan isgarab istaagno kaanaga xanuunsan iyo kaanaga fiyow aan ogaano dadka gabadhaas muuqaalka arkayna waxaan ka codsanayaa inay sii faafiyaan oo meel dheer gaarsiiyaan walaalo Soomaaliyeed oo muxsin ayaa jiro si gabadhaas loo caawiyo oo loo garab istaago laakiin haddii hadal laga gaabsado oo maalintii wax dhaceen bes inta la soo qaado hadalkeedana laga gaabsado waxay noqonaysaa in sidii la rabay aan loo garab istaagno aniga waxaan leeyahay marka Soomaaliye gabadhaas aan garab istaagno gabadhaas Soomaaliyeed oo walaashaanada ah oo haddana teen age-ka ku jirta oo gabadh dhayar ah bal maadaama xaaladan ay qabsatay ha la garab istaago ha ogaato inay ka dhalatay dad naxariis badan oo Soomaali la yiraaho oo sunnaha inay ka dhalatay ogaato gabadhaas ha la garab istaago hana la caawiyo cid kasta waxay ku tari karto ha ku tari karto anigu wax yar waaye wax badan ma lahan wax haday aruuraan oo wax yar haddii la aruuriyo walaalka waxbay u qabanaysaa adna wax kuma dhimayso si kastoo ha ahaato daawadayaal muuqaalka sii sheer garee meelfo garcia asxaabtiin la wadaaga waadna mahadsantiin inta waxaanu barnaamijka ugu dambaysiinayaa hal is ilaaliyo waadna mahadsantiin.